سبيكا معارض كاي ودنا يا وحو كهد لقرح مالي لمدي الشلي هيدو كوغيري يودي قدوميه محكمة دا قبل كاسولة وحانو حسبيكا معارض كاي ودنا وتعسيو دلي قرصوري آدن شيخ محمود قدوميه محكمة دا قبل كاسولو مالي لمدي الشلي هيد قور قلين كيد دنبا او كوغيري يودي كدي مركي قاريكي سقرح لوغو حرية حوغي هاريمها قدا حسبيكا معارض كاي ودنا وقيبكي ميدا وربهنتا كلها اللي حارونتا حسبيكا ودنا وكلية مقالة دا هرقيسة ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland taasoo uu sheegay in haatan tahay wasaarad ka gaabisay kuna fashilantay xaaladda ka warheynta amniga dalka isla markaana ay noqotay xafiis loo soo shaatay oo wasiidu hadalka u dhigay xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana hadaladiisi ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah kafa wa bina nasta'in ala muridiya wadiin ma taay tahay bisho saddexdi bisha saddexaad labada kun iyo labaatanka anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha ka hoggaanka xisbiga guddiga fulinta iyo ka golaha dhexba waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qaranka guud ahaan Soomaalilandba ee uu shalay shilka argagaxa argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood gudoomiye maxkamada gobolka Sool oo Ilaahay uga baryeenay markii hore inuu xaris jana ka waraabiyo waxaan aad iyo aad uga tacsadeenaa dhamaan boqoyskii iyo guud ahaan maqaarka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale isaga laftiisa tacsi u direynaa asaguna ku geeriyooday magaalada Ceelafweyn nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland oo ay shalay ku dishay isagana gacanka xaq daran oo ay kaga dhacday ciidanka booliska Soomaaliland walaaba arrimo rutiis huwan arinta koobaad ee ah taa gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool wana sib darro rutiis Soomaaliland soo hoyatay maanta oo ugu binugu ah oo aan horo jirjirin oo ka dhacday maanta Soomaaliland dhacda lamid ina aanay horteed uga dhicin runtii waxa ay Soomaaliland bulshada caalamka iyo guud ahaan baadunka ay keebi jirtay laba qodob qodobka koobaad oo ah nabadgelyada ayaan ku naaloona runtii oo aan kaga duwanahay guud ahaan geeska Afrika iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka hortii xalashay xisbiyada waxa maanta dhaawac weyn soo gaaray guud ahaan amnigeena Soomaaliland iyadoo ay mas'uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay dayacday wasaaradaasi dhamaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta ee kala duwanaa waa dhacday runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub waxa gudoomiyaha gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigisi loogu rakibay BAM taasoo ah arrin aan fariirii argagixisay la runtii arrinkaasi si weyn ayaan u cambaareynaa ka xisbihaan waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmi ah sidoo arrinkaasi u dhacay ciidda ka dambeysayba waxa maragmadoon ah in wasaaradda arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaan amniga Soomaaliland oo ay noqotay wasaaradda arrimaha guduhu makhayad loo shaqo oo lagu sheekaystay aroortii lagagana mashquulo shaqadii qarka loo qaban lahaa sheeko iyo waxaan loo dirsanin in laga shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha taas waa qodob waa taa gudoomiyaha waxa ay dhuxusideeda mudan dhacdooyinka kasoo noqnoqda runtii booliska Soomaaliland oo ka dhaxdhaca dhexdooda taasoo ah in had iyo jeer la yiraahdo askariba askari dilay askariba xabad ku fakatay askari kale ka fakatay askariba asagoo qolo cid ku riday rasaas ku riday askari kale xabad kaga dhacday waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidanimo oo aan kor loo qaadin runtii waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo ciidanku waa hay'adda quraatay ee dadka amnigiisa sugaysa marka iyagu amnigooda sugaan ee ay kooda hagaajiyaan bay ka ummadana hagaajin karaan runtii war soo dhaweynaynaa booliska iyo ciidanka qaranka ma dhamaantood waa inaan garab taaganahay laakiin waxaa muhiim ah in la tayeeyo ciidanka oo askarigu marka uu shaqaaqo dhex galo ama uu shaqaaqo kala qabanayo rasaastan baaskan uu iska farraqayo waxa ku tusaya inaanu xirfad sareysa lahayn oo ku kala badbaadinayo dadkaasi taara waxa ugu baqayna ciidanka tayadooda kor loo qaado runtii
qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye runtii magaalada Boorama ayaa baryahan waxaynu ku soo noqnoqotaa arrin aanay ciidina ka warqabin ciidina aanay warbixinteeda ummadda u soo bandhigin oo ah inay magaalada Boorama labadii bilood u dambeeyay ay gubanayso xaafadeeda kala duwan habeenba xaafad baa gubanaysa. Mushkiladda jirta waxa weeye masiibada dabka waa dhici kartaa, waana wax yimaada oo dabiiciya, laakiin tani way ka duwan tahay. Sababta ugu duwan tahayna waxa weeye maamulkii gobolka iyo kii degmada iyo wasaaraddii arrimaha gudaha midna lama wadaagin bulshada Soomaaliyeed wixii arkaa keenay. Waxaanu ka rabnaa guryihii way soo dhaaftay, seerihii baa gubtay baa la lahaa, habeen dhowaad iyaguna gubanayay in warbixin saxa ay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo saarto.